السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى السلام دمانتين إن شاء الله ما أنت برنامج كانوا حواي والدين تسوماليات إن أقدم كمال بكجنول يسدي أهر مريل كران المهودة أما ديسيبل كأما فيزيكال ديسيبل وأه أما مسكحين ديسيبل وأه إن والدين بدنا أشرة وحد مقالة عن من صوت أنت جن هاي وكله أما قربها بقى een waxa jira xanuuno ciyaalka yaryar een ilmo yaryar ay ku dhashaan oo tiro badan marka een waalidka marka ilmaha een ilmahaas xanuunsan u dhalo een badana waxa ku dhaca shock meel uu raac ma garanayo een hadda wadankan aan ku noolnahay waxa jirta programyo badan oo waliba dawladda ay ka caawinayso oo free ah oo ilmihi aad la tiigsan kartid een laakiin anaga Soomaali ahaan waxaan ugu jira een wax la yiraahdo taboo een inaan wax qarino oo ma aragtay ilmaha hadda xanuunsan number 1 horta waa qadar Allah waa wax Ilaahay u qadaray een wax uu qofka isku keenay ma aha wax uu ma aragtay qofkan isaga gacantiisa ku kaasaday ma aha marka ugu horeysa waalidku waxa laga rabaa ta ugu horeysa in uu sameeyo acceptance qadarta ku dhacday in uu ma aragtay een ku kalsoonaada oo ku yaani Ilaahay baa u keenay waa inuu accept kareeyaa een talabaad waa in ilmaha markad aragtid inuu developmentigiisa ama horsocodkiisa ilmaha markuu yar yahay markad aragtid in een waxa jira well check up google een ma aragtay form ah oo cunuga sanad markuu jiro hooyada ay ula tagto la rabo inay markay aado kliniga check up marka waxa lagu leeyahay cunuga waxa ma sameeyaa marka badanaa waxa waay hadii si tahay u buuxino ha ka dhawn bi shay ama ha baqin cunuga waxaas waxa la rabaa by the time cunuga uu sanad jiro in waxyaabahaas uu buuxiyo laakiin anaga waxa isaga qornaa yes noo ku qor waxaas kuma arkin cunugeyga socodkii sidii la rabay ma aha hadalkii sidii la rabay ma aha waxa marka laga hortago intay yar yihiin ama intay cusub yihiin oo caawimo aad raasatid professional u tagaysaa waa laga caawinayaa speech-ka hadii cunuga ma aragtay sidii la rabay uu maskaxdiisa u koreynin waxyaabahaas oo dhan laakiin anaga waxaan qaanaa inaan wixii qarino la aamusno ka dhigno wax shame marka number 1 waalidka waxa kula talinayaa waalidka Soomaaliyeed hadii Ilaahay uu hadiyad kugu siiyo ilmo xanuunsan ama physical u xanuunsan ama maskaxiyan u xanuunsan in aadan accept gareysa number 1 waa isku dayda ilmahaas si aad u caawin lahayd horta Soomaaliya iyo Afrika ma garanay runtii ahaantii laakiin wadamadan qurbaha ah ciyaalka ama dadka disabled-ka xaquuq badan ay leeyihiin xataa to the point qofka ku caayi karin disability-giisa anaga waxa xustaa Soomaaliya markii la joogo qofka waa hebel waalo aad ii jirin yacni anagii muslimiinta ahaa ayay ahayd in lagu daydo oo ma aragto wixii diinta ay na faraysay sida hadda cayda oo kale dadka disabled-ka oo kale in anagina lagu daydo ahayd oo la yiraahdo fiiri muslimiinta si ula dhaqmaan dadka disabled-ka ama dadka xanuunsan laakiin run ahaantii waxa ma aragtay wax laga xumaada ah in anagii aan ay noqoto inaan wadamadii dadkii muslimiinta ahaa muslimiinta aan ahayn ay nagaga wanaagsan yihiin in dadka ma idin jeedaya qoraaladiina sorry ma idin arkaya dax isu quraysaan idin ma arko marka anaga ahayd in lagu daydo la yiraahdo ala fiiriyo muslimiinta say dadka ma aragtay dadka macaayaan disabled-ka macaayaan laakiin si wadamadan qurbaha ana intaan joogay kulli aniga hadda in badan baan joogay ma arkaysid qof disability-gis darbi lagu caynaayo ama dhagax lagu tuuraayo ama lagu riixayo yacni gadaal in ka hadlaan laga yaaba laakiin hortiisa ma arkaysid marka wadamadan ay tahay yacni iyagii oo dad muslim ahayn waxyaabo badan waa inaan kaga dayanaa run ahaantii si ay ula dhaqmaan dadka disabled-ka ah xaquuqda ay leeyihiin dadka disabled-ka ay leeyihiin qofka markuu lugaha kasoo qaad uu disabled-ka yahay doesn't mean inay maskaxdiisa shaqeynayn
مركب حيوس ميين قف كاسيتي سكولوتي كرا جامعدوتي كرا قف كهدو مسكحدة ديسابل كي هي إن وحيس كده يعني إنه لشي سكر وقاضان إن والدك أذيجي بأذو والد أم هوي أم آباء هدا المهاجي كو قنع سنين أما المهاجي كور أسو قادين دات ك why do you expect إنه دات ككلنا أي ما أركت المهاجي قدريان نمبر ون حلو بهني والدك إنه هرت الميس قدري وحي رأيدي شدا يا فيديو ير ويل مرايكن أو لغة يقعم منا الحين وحير يا وحير موتيفيشن سبيكن ايدين شدا ويل لو اي قعم منا ملها life is an interesting journey of ups and downs but how that journey ends is up to you today you see when you fall down you feel like giving up when times get tough it's not the end the question is are you going to finish strong The definition of a disability is something that will hinder you from being able to do something. I think, though, the greatest disability is not having no arms and no legs. The greatest disability is your mind, the choices that you make. The question is, are you going to make the right choices? Are you going to make the choice to have your life in its right perspective? Are you going to make the choice to get up instead of give up? Are you going to make the choice to dream big? There is no greater disability that we have in our life than to make the decision to give up. Because once you give up, then there is no hope. But until you give up, there is that hope. My passion is to encourage people, to inspire people to be all that they can be. I found my purpose. I found my... You can say to Gaamana Malaha Lugan Malaha. een hadda waxa laga yaabaa dad Soomaali joogi lahaa ama Soomaali ku noolaan lahaa in la yiraahdo alla kan yaani waxba ma aha yaani waalidka xataa in ilmihi ku dhahaan ha waa curiyaan wallahi waxba kan waxu ma tarayo oo finish yaani u arkaan ba futurekiisa inuu yahay dark yaani wax madow een waxa jirta example hadda laba wiil labadaba waa laba wiil oo Soomaaliya minna waalidkiis xataa dugsiin ma geeyin iskuul lama geeyin guriga xataa banaanka haduu soo baxo lagu qeylin jiray gudaha gal ah yaani xataa marabaan in la ogaado in ay cunug xanuunsan ama disabled haystaan yaani waa saad runtii mid ka kalena riyana ayuu ahaa laakiin hooyadiisa iyo aabihiisa ayaa la soo dadaalay la dadaalay la dadaalay ilaa ay jaamacad ka soo saareen because umay arkin iyaga waxay u arkeen inuu wax kasta qabsan karo wiilkan inuu ma aragtay lagu la'yahay wuxuu la'yahay gacan buu la'yahay doesn't matter laakiin waxay arkeen inuu wiilkooda wax kasta qabsan karo dugsiye geeyeen iskuule geeyeen wax kasta waxaa dhici karta ciyaalada saas oo kale ah in la yiraahdo there's no hope for them yaani rajab ma lahaba ma shaqo laga tuuro marka insha Allah hadda ka hor waxay idii sheegay qiso yar wiil ayaa waa wiil walaalkay ah runtii oo yaani walaalo Soomaaliyeed un baan nahay wiilka marka Soomaaliya qaxi ayaa xabada ku dhaceen marka waa wiil dhalinyaro ah qaxi kadib runtii laakiin dagaaladii uun lugaha dhan ayuu wuxuu ka noqday xabada kaga dhaceen oo disable ka noqday marka maalin ayuu soo wuxuu soo iibsaday kaba qurux badan iyo surwaal iyo jaakad iyo taleefan iyo wataa marka wiil ay saaxiib yihiin oo saxaab yihiin wuxuu ku yiri ma soconay sida kabahan quruxda badan aniga isii yacni fiiri in his mind wuxuu u arkaa maadaama uu soconaynin yacni inuuba yacni nooleen bacama maxaa ka soconaysa maxaa ka xaragoonaysaa oo kale why not wuu ubahay inuu xaragoodo maxaa dhacay haduu wiilka jeer ku fadhiyo lugu wuu qabaa shaakadiisi yaa isru kabihiisi yaa hunguri ka galeen because wuu yasayaa anaa socda oo ku xaragoonaya adiga yacni qof wiilchair ku fadhiyaa tahay jaakadaad anaa ku xaragoonaya dad maadaama lama arkay wiilchair baad ku fadhidaa anaa ku xaragoonaya taleefankii watay taleefankan philip phone kan la isku laabo is ho kan isii anaagu ma arkino gabdhaha ay ku shukaansanahay maadaama adiga danin curiyaan la tahay gabdha kuma rabaan camal marka waalidka they are the biggest support ilmahooda hadii la arko waalidka
hadda wadankan aan joogno support system ay leeyihiin, waalidiinta ilmaha disabled la haysta meelay isugu yimaadaan, they have something in common, way isla sheekaystaan. Marka they need support system, hooyooyinka oo ma aragtay ciyaalka xanuunsan haysta ama ilmaha autismka qaba haysta ama ilmaha sida kale disabled oo haysta, fadlan resource-yo ayaa wadamadan ku haysanaa banaanka, resource-yadaas raadsada ilmaha la tacaala. Hadhihiina ogaalada waxay ogyihiin cunuga dabeyl baa sidan jimba galay, waa inaa marka hore acceptance aa samaysaa ilmahan oo ilaahay hadiyadda kuu siiyey. Marka hore waa inaad ku qanacdaa oo tiraad alxamdulillah bishukrillah, ilaah ayaa ku siiyey, number one. Resource-na aa raadsatid insha allah. Teeda kale hadda ka hor waxaa jirtay wallaahi gabadh ayaa waxay ugu tiri wiilkii iyada iyo ninkii way kala tageen, wiil yaro waxay haystaan xanuunsan, ilmaha kale wuu u yimaadaa odayga wuu kaxeeyaa, laakiin kaa xanuunsan in dadka ay ku arkaan inuu ilmo xanuunsan haysto ma uu rabo. Subxaanallah, ma he's ashamed, wuu ka xishoonayaa in ilmo la yiraahdo ilmo xanuunsan aad haysataa, marka kuwa kaleu kaxeeyaa laakiin kaama ka haysto. Wax laga naxay weeyaan runtii. It's sad. Saa ilmahaaga uga faanaysaa. Marka ma idin arkayaa waxa qoreysaan. Haa, wallahi naxariista. Dadka disabled-ka ah aad ayaa ugu xunnahay runtii. Aad. Waan cayinaa lugoole, gacmoole, faroole, indhoole, magacyaan u sameynaaba. Subxaanallah, ilaah laga cabsado. Haddii waalidka, first of all, wax kasta waalidka ka bilowdaan. Waalidka dadka hadday ku arkaan inaa ilmahaagaas caawinaysid, ma aragtay aad habi ku tahay qadarta ilaahay, the people will follow you. Ma aragtay, way kusoo raacayaan. They will follow you. Markay arkaan maamo oo saan oo maasha allah, ani waxaan arkay hadda ka hor hooyos yemeniyada meel ayaa nalaga wada casumay, lix ciyaala bay dhashay, wiilka ugu yar waa disabled, wuxuu jiray markaas 28 sano, sariirtu iska jiifaa. Marka intii yarayday joogtay 28 sano iyadaa wadatay, she so attached cunugeeda, intii nala fadhiday ila fadhiday shanteeda ciyaalo kale kamay hadlay, wiilkeeda yaray ka hadlaysay oo disabled-ka ah ay ka walwalaysay, allah waan kasoo tegay, allah ma aragtay, maasha allah, waxaan ku noqday wallahi, I was just so amazed. Waxaa laga yaabaa hooyooyin kale inay ka xanuunsan qariyaan ay kuwa kale sheegsheegaan, ma garatay, laakiin iyada waxay sheegsheegaysay wiilkeedaas xanuunsan, alla wiilkeygi baan kasoo tegay, alla weliga intaa kama maqnaanin, amakasan ku idhow ilmo yaraa markii hore mooday, waa imise jir wiilkun ka saxay tiri, waa 28 jir, waa wiil sariir saaran oo dayberka iyadu ka bedasho oo ma aragtay, laakiin waxaa halka ka muuqata yacni hooyadaas say ugu qanacsan tahay, waan hooyo weyn oo 26 jir, how she's happy, hay cunugeeda ugu qaracsan tahay, say cunugeeda an ii barayso, say ma aragtay already waxaan picture gareeyay wiilkii yaraa iska jeclaaday, waxaa yiri maasha allah wallahi so amazing. Ya meelaha ninkii kale iyo hooyada bal fiiri example-ka, kii kalena wiil ilmihiisaas xanuunsan ayuu ka xishoonayaa inuu banaanka u geeyo, because ma rabo inuu dadka ku arkaan inuu ilmo xanuunsan leey uu dhalay, kuwa kaleu ka haystaa kaa yar meesha uga tagaa, because wuxuu nawaal waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday, waa idin salaami dhammaantiin. Ayaamahan waanu kala bagaadnayaa. Waan baxay fasaxaan aaday ku dhihaa, 5 wadanaan soo maray, laakiin 5 wadan oo Yurub ka mid a, halkii wadan oo aad uga soo helay wuxuu ahaa Turkey, Istanbul, hala ogaada meeshaas, maasha allah. The rest waxa weeye iska caadi, laakiin Istanbul meel ka fiican maan soo arag, maasha allah. Masha allah, ani markaan life-ka idin soo galo always waxaan ka hadlaa stick to one subject, familiyada iyo community-yada iyo waxa the no one accent iyo waxa horumar aan ma aragtay ku samayn karno iyo saan isku caawin karno. Marka hooyooyinkaas hadday maqlaayaan ama waalidkaas, haddaa Yurub joogta, haddaa Mareykanka joogta, haddaa wadamada qurbaha joogtid, fadlan waxaa raadsataa resource badan aa jira oo dadkaas disabled-ka ay leeyihiin,
een ilmahaana waxa way horumar ay ku gaarsiin kartid runtii meel fog ay gaarsiin kartid ha inta ilaahay inta ilmahaan u san haysatana ilaahay caafimaad ha u siiyo een hadaa aragtid qof qadar ilaahay qof ku caayay ama lugal la'aan ama indha la'aan ama qad ama gacan la'aan yaani qofkaasi waa qof liito waa kus qadar ilaahay waxa laga yaaba hooyooyin badan inaynan hadlin oo xataa ilmiyo xanuunsan ay qariyaan ay ku dhahaan cunugeyga wax ma qabo cunugeyga ay ma aragtay offensive noqdo ma aragtay defensive ay noqdaan ay because waxa yeelaysa community-geena ayaa isku caaya disability-ga ama ilma xanuunsan xataa lagu hablaa ilma xanuunsan haysta hebel marka waxa isku dayaysa har aad isku dayaysa inay qariso ee ma aragtay qariso yaani ay daboosho cunugeyga wax ma qabo cunugeyga wax ma qabo cunugeyga yaani you have to number 1 waxa waaye it doesn't matter dadka ha hadlaan laakiin number 1 ina adiga hooyada accept gareysid inuu ilmahan xanuunsan yahay the second one wa ina ilmihi la dadaashid oo speech therapy gareysid oo ma aragtay the sooner the better ilmaha intuu yar yahay ayaa wanaagsan in la caawiyo cunuga hadda markuu 5 sano 6 sano 7 sano jiro aad gaaladan maanta dhisoo wiceysay cunugeygu wax ma qabe maxay isoo wacayaan fadlan an fadlan an fadlan aada caawimada aada oo la soo raadsanayo kaar caafimaad ah haysatiin aan haysanaa kulligeen maasha allah yacni qaar buu firi u yahay anagoo kale hadda kaar caafimaad firi ima aha truu shaqadeeda layga siiyey marka insha allah waa idinka sii baxaya ciyaalka yaraaya iskuulka doonaya 3 iskuul waa inaan isku maraa kadibna ma aragtay tuurarin iyo after school program iyo meelaha iskala geeyo insha allah khayr iyo barwaaqo idiin rajaynaya waad salaam dhamaantiin ya qadiji qalanjo maxamed qalanjo haa walaashin xarista waa in la isku naxaristaa we have to inaan isku naxarisano insha allah waa idinka sii tagayaa qurux leyda cabdalla maasha allah wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu haa qadiijo hay walaashay jawaab qofna ma soo qaban karaya waxaan kaga jiraa maxaa la dhahaa ipadka talefonkayga maqan wax ku dhacay ha caisha maxamuud mire adaa mudan walaashay adaa mudan ha qadiijo soo tuur walaal qadiijo qalanjo qadiijo cadday qurux leyda cabdalle naciima sharaf ha maasha allah magac qataraa bal isiiyeba waa nabad abaay nabad maasha allah maxay ii bixiseen naciima sharaf naciima degan waa isla bixine ya okay jas qoraalka ha qadiijo soo qor abaay hay soo qor insha allah waqti wax yar kadib waa baxaya ciyaalka kasoo kaxaynaa waa inaan isku maraa muxuu ahaa middle school kindergarten iyo elementary school ya saddexdaas iskuula ciyaalka soo kala qaadqaadaya insha allah hooyinka maraykan jooga qurbaha jooga waxaa waa shaqo aadan cabdi kamuun walaalkay soo gale ha nimcadegan qaado maasha allah nimcadegan ma qaataa nawaal okay nimcadegan qadiijo aa waxay waa ku sugaaya maxaa soo qor horumarinta ciyaalka disablka ah ama dadka hadda qofka hadduu luga la'yahay wax la'yahay gacmo la'yahay oo soomaali community ku dhex jiro runtii aaday u dhib badan tahay waxaa waa hadalaa lagu soo turturaayaa lugay gacmee kan dheg ha u dhigin waxaa waa wax kasta waa qabsan kartaa waxaa waa ilaahay hadduu meel ku tiray ogow meelo badan ayuu ka tahay qani haa sukaye waxaa jira caruur waalidiinta haysta sida autismka haysata haddana aan sii horumar sida caruurta kale aan soomaalida ahayn maxay ku dhacday dayib haa
هوا كاقاد الدي بولال ها ولالي ما أقان وحيته هاي ورنتي وحنو كينيس سمتايمز ما عركتي إن المهي والد كي أجيدو أو هر المهي كلمة عركتي الما وحال روا الديفلومن تيجي سند كستا مركا تكتيد والد شاكبكا أو لأدو أختركا سند مركو جرو وسؤال عن هويد الويدينا ساس مسمية ساس مسمية ساس مسمية هدي سؤالها سي أونست أو جوابتي الماس وحصاب حاية سيدي اللي ربعين وإهين ما أها إن عد المهيج وحما قبل عنو جيو أو باهن أما عاو مو باهن أو حنوصن أما إن عاو ما لسين كر إنا وحي إنكرتيد يعني وحينا قلتها ما قن جاهل لما ميا حنون كنا وحواي مجعل وقرنا لكن الم حنوصن إله عافية ما أهل لك وأوجد إنه حنوصيها مركوا إنا سبيتش تربيك جينو ولا عيال بدن على شقي يجو حتى هذا الكي أما دايبر كحرن و within 6 months نايبركي حتى لو جوجل أحد حد حتى هاللي كرين قعمها لقلها الله sign language لو سمايو أو وها أركي حتى سمي ما أركي progress ما لها الما هذا كان عيال كديسيبل كام speech تربيجا الما هذا الكبرة عنو جادول الله بس نجرو أما الله بس نيبر أما صدق حسن وهاللي نن right there وأوجد إن there's a problem ما قرتي way ka soo daahay ilmaha qaar hadalka laakiin iyagu hadal ka soo daahay wala bari kara better ina ilmihi la si diyaariyo oo ma aragtay la gacan qabto hadaaba resource badan haysta waliba mareekanka aniga jooga a lot of resources qadiijo qabna walaashi oo badan qabna laakiin marad sano waxa gaaladan maxay iga rabaan ilmay wax ma qabe gaaladan maxay iga rabaan cunugay wax ma qabe yaani taabuugo shaabadna lagu dhajiyo oo ah قفك هادو حنوسين هاي أما يبقى بو يعني قفك هاسيتي it is the end وو دماتي يعني نولوش يسقن بيس فينش يا مارك مرة بني إيه دادك نو أغادان إن عنوغي آن ما عركتي لكن إنا عاو مرات سنو إن والدك عاو مرات سنو إن إلميهي والدك هاد اللذا ما عركينو أو إيه قورسيق إيك إلاليان إن ما عركت إلمها آن ليسين إن إلمها آن تايم بضان أو إلمها كالآل لقلينين هاد هاد شان عيالو كلا cunugan ina more time siisid una sheegtid ilmaha kale he needs more attention than you guys ciyaalka kalena aabartid in oo walaalkood ama walaashood ay xanuunka noocaas ah ama saas ah ay u baahantay more help laakiin ciyaalka kale waxba kama duwana wax kasta way qabsan kartaa oo niyada loo dhiso oo ma aragtay cunugii aan laga dhiganin wax oo total lost ah walaalkan waxaanu san yahay hada Soomaaliyo kale ani Soomaali hada ma joogo laakiin Soomaaliya dadka ciyaad disable ka ama indhaha ama in muxuu aha wadanka aniga aan joogno qof indhala bas raacay yaani fiiri wax kasta hormar waa qof indhala wuxuu wataa in stick qori dheer oo muxuu aha meesha hoos ka cad oo liidimaan cad leh ya xuquuqda uu leeyahay fiiri ya drive and testing hadda soo qaadanaysid waxa ku qoran xuquuqda qofka blindka u leeyahay waxa lagu leeyahay nalka marka taagan uu taagan yahay qof ama ay wato ama blind person oo ay wato ama usha dheer wato usha dheer waxa hoosta waxa kaga taa liidimo agarinays inuu qofkan blind yahay waxa lagu dhahaya injinka jinjin ha ku siinin honkan ha ku yeerin xuquuqdooda fiiri xagga loogu qoray honkan ma ku yeerin kartid injinkaagana jinjin kuma siin kartid qof kas blindka stop taas u taagan yahay nalka markuu guduud noqdo u baxa waa doonay la yahay u soconaya markii ee bas stop ta u koro meeshu kaga dagaayo u yaqaana waxaynaaya yaani fiiri all that iskamu gaari wuxuu ku gaari waa la soo caawiyay training eegana loo tababaray ushaas u wataa yaani qofkan waa inay la yahay dadan min yaani ilaahay meel kale uu ka irsaa qafiriya وإن اللقيها لكن مسكح دي سافور بقى وإن اللقيها ها ها سومالي سبيشال اديكيشن قال ذيك فهمان هاد عنوغة هادو اسكول عايشة هو عنوغة هادو اسكول and he's struggling school ki dibaato ilmihi level ki lama socon karo cunugan waxa waaye
يعني محال ده المها حوجها المها كله وكفهمت يريها وحاجرة special education كلاسية اللي جي ياجرت أو المي اللي وعاونا extra help because كون عو لمس عنكره مركز تأفو كنا يا مركز كلاس اللي جوجر ومقيني هاي and he's struggling لكن سماله ده اللي عنو جه حاجة اللي جينا ما أقوله عنو جيجم حقوق بقى عنو جيجم حقوق ولا عاونا يا he's because كلاس كهذا وسكنا حفر يا ماها وح ما كبرنوي he's just sitting there لكن ماشي عنكره 101 ها ها سوق يا وحير وحير سوق ها نعيم الدعاء لغير كفاهي أجر الله كاسي ودني ها ما شاء الله مرك إن شاء الله واس إذا كسي تجاي هذا إلهي رهذا وايد كسي تجاي الماسة ها فوكس كلمو كوير يهاجر تعاشر هم واي أو أباهن special 101 إن لقيو فضلا أن فضلا أن فضلا يعني dismissive أنا قلنا هاي ولي بقى especially دتك أنا دقينا قال هذا محقق يهين قال هذا عن هنا ما أها كقاعدة فضلا أقانت إليهين وحقيقوا ديريهين مركة مالها نجوغا أن طبق يدانا أما speech therapy أما عنوغ أو ما أركي نصد وحان ويكوسو التقاسوسين school أيه وآذين time أيه سوق ليين وحالا جايبا انو سديت سنة اصول ديقناي تدبس سنة اصول ديقناي لكن انا قوحان قالادا محي اوجيهين قالادا رونتي قالادا دادك disable كا اما disability اادا اوفيعي رونتي دوانا ساحة دهوريد كوكو شاقي ان انا قوحي انك بران لهاين مسلمين اهان ايه انك قوه الرايان محامود دا وحي انك نلقربي دادك disable كا انا نعاين انا افلقا الدينين إنا لما أركنو يجي أنا جقف يعني مركوي حافت إنا أيوة كدينا فهمتي وحياة بدن إنا جقو ناقصين وأنا كقدينا ها إن شاء الله مرك إن قريب الواقع إن شاء الله جيني يا وهذا كسب حياة إن شاء الله عيال كان دونني يا هادو إلهي هادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.